taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe oo qaaday tallaabo culus isagoo amray in ciidanka sc ay u diyaar-garoobaan duulaan culus xilli uu si kulul uga hadlay saraakiil sarsare oo ku tilmaamay kuwii hortaagnaa duulaanka ciidanka s s ciidamada danab oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka mid a gobolka galgaduud al-shabaab oo dagaal kula wareegay deegaankii laga difaaci jiray magaalada baydhabo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab oo ka bilowday galmudug wasiir hore oo xalay lagu dilay magaalada muqdisho mas-uulkii al-shabaab baahisay inuu isku dhiibay kooxda al-shabaab oo war yaab la soo saaray qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa brahamjiwareedkeena daawadeyaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasii fadla muuqaalka laigetob o unaa sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wheliyay baraha bulshadan ugu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xogo xasaasiya eyo orar xaqiiqda ku salaysan xogo culus ayaa laga helayaa taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamadaa sc khatumo ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dagaalka ay kula jiraan ciidamadaha maamulka somalilan taliya cabdimadoobe ayaa waxa uu hortagay kumanaan ciidana oo ka mid ahaa ciidamadaa sc khatumo kuwaasi oo heegan adag la geliyey taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe ayaana ku amray ciidamada ku sugan aagaga kala duwan inay u diyaargaroobaan duulaan culus maalmaha soo aadan isagoo si adag uga hadlay waxaa hortaagan dagaalkii ay kula jireen ciidamada maamulka somaalilan kuwaasi oo ku sugan goobo ka mida duleedka magaalada laascaanood taliya cabdimadoobe ayaa kelmado adag ka jeediya halkaasi isagoo la hadlayay ciidamada sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya aanan lasii fiirsan doonin ciidamo ku sugan difaac isagoo sheegay ninkii ku dhimman lahaa isagoo difaac ku jira ha ku dhinta isagoo duulaana oo xoreynaya dhulka sc khatumo taliya cabdimadoobe ayaa sidoo kale si kulul ula hadlay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada sc khatumo isagoo sheegay inay iyaga yihiin kuwa hortaagnaa mar walba ciidamada sc khaatumo duulaankooda abaabulkii ugu dambeeyey ayuu halkaasi si ka wadaa isagoo sidoo kale sheegay saraakiishan hortaagan ciidamada cc katumo in iyagaba ay hubka dhigaan oo ay ku wareejiyaan ciidamada dagaalamaya ee dadka deegaanka abaabulkii ugu dambeeyey iyo diyaar garow dagaal ayuu ka wadaa goobaha kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood isagoo ciidamadii ugu badnaa hortagay saacadihii la soo dhaafay dhanka kaleetan ee ciidamada komaandoska xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka galgaduud halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka al-shabaab howlgalkan ayaa ciidamadu waxay si gaara uga fuliyeen dhul howda oo ku yaala deegaanka caliseer ee ku dhawaad labaatan kilomitir dhanka bari ka xiga deegaanka ceel hareeri ee hoos taga degmada gaacada ee gobolka galgaduud saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ay heleen xog ku saabsan inay deegaanka caliseer isku urursanayaan xubno ka tirsanaa kooxda al-shabaab si ay weeraro uga fuliyaan waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhigyadii ay al-shabaab ku la hayeen deegaanka caliseer sidoo kalena howlgalkan ay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda al-shabaab walow aana faah-faahin rasmiya laga helin al-shabaab ayaa dhowr jeer weeraro ka geystay degmada galcad iyo deegaanada hoostaga halkaasi oo ka mid a goobihii ay ciidamada dowladda kala wareegeen al-shabaab muddo tobannaan sano ah oo ay maamulayeen kooxdan dhanka kaletan wararka ka imaanaya gobolka bay ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay uu dagaal culusi ka dhacay deegaanka goofgaduud buurey oo gacanta ku hayeen ciidamada dowladda soomaaliyeed deegaanka goofgaduud buurey waxaa laba saldhig ku lahaa ciidanka xoogga dalka iyo cutubiya ka tirsan daraaweysta koonfur galbeed wuxuuna deegaankaasi gacanta u galay kooxda al-shabaab al-shabaab ayaa shalay galab weerar kadiisa ay ku soo qaadeen ciidamadii joogay deegaankaasi waxay halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus sida ay saraakiil u xaqiijiyeen warbaahinta ilaaiyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka dhacay goofgaduud oo sababay in ciidamada dowladda ay isaga baxaan halkaasi dad shacaba oo ku sugan deegaanka goofgaduud ayaa warbaahintaa u sheegay in ciidanka dawladda ay ka baxeen fariisinkoodii deegaanka isla markaana ay u baxeen dhanka magaalada baydhabo maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ayaana shalay galab si buuxda ula wareegay deegaankaasi waxayna dadku deegaanku sheegeen in xalay ay gudaha deegaankaasi difaacyo adag kagu jireen kooxda ku dhowaad hal saac kadib markii uu dagaalka socday in ciidanka dowladda ayisaga baxeen deegaanka goofguduud makala cadda waxaa sababay in ciidankan ay ku baxaan xeela dagaal iyo in looga adkaaday dagaalka danka kaletana kooxda al-shabaab ayaa magaalada muqdisho waxaay ku dishay wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka hirshabelle sida lagu helayo xogaha mas-uulkan ayaa xalay lagu dilay degmada yaakshiid mas-uulka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray xasan axmed muuddey wuxuuna wasiirka beeraha ka soo noqday dowlad goboleedka hirshabelle kooxa ku hubeysan bastoolad ayaa marxuumka maqribkii xalay ku dilay xaafadda goday makane ee degmada yaakshiid waxaana goobta ka baxsaday kooxihii dilka geystay kooxda al-shabaab ayaa xalay soo saartay qoraal ay ku sheegayso dilka wasiirkii hore ee beeraha hirshabelle allah u naxariistay xasan axmed muudey qaraxyadii ay muqdisho ka geysan jirtay kooxda al-shabaab oo galaafan jiray nolosha dad shacaba oo aad u badan ayaa laga joojiyey kadib dadaallo iyo xirfado ay la yimaadeen hay-adaha ammaanka dowladda soomaaliyeed balse hay-adaha ammaanka ee dawladda soomaaliya weli kuma guulaysan inay magaalada muqdisho ka, e ka joojiyaan dilalka qorshaysan iyo qaraxyada qofka loogu xiro gaarigiisa maalmihii lasoo dhaafay muqdisho waxaa ka dhacay dilal ka mid a kan xalay loo geystay wasiirkii hore ee beeraha hirshabeelle sida dilkii guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee degmada awdheegle oo maalin ka hor ay ku dileen degmada xamar jajab dilalka gaadmada ah oo sanado badan ay al-shabaab ka geysanayeen muqdisho waxaa la mid a oo weli aan xal loo helin qaraxyada qofkii fursad lagu helo loogu xeraya gaarigiisa dhanka kale etana taliyaha qeybta kow iyo labaatanaad ciidanka xooga dalka soomaaliyeed jenaraal xassan maxamed abuukar xasen jaamici oo ay wehliyaan saraakiil ka tirsan daliska ciidanka xoogga dalka ooay hormuud u tahay madaxa isku xirka hogaanka ciidanka iyo shacabka gaashaanla dhexe iimaan maxamuud cali elmon ayaa booqasho waxa ay ku tageen taasi oo la xiriirta wadatashi iyo la socodka xaaladooda saraakiisha iyo ciidamada deegaanka ee ku diyaarsan ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka a kooxda al-shabaab booqashadan oo ka dhacday fadhi ciidanka deegaanka ee isku abaabulay ee ka qaybgalka xoreynta deegaanka bari ee gobolka galguduud ay e ku leeyihiin meel bannaanka ka ah magaalada dhuusamareeb ayay taliyaha qeybta iyo saraakiisha weelisaba xog dhamaystiran kaga dhegeysteen qaar ka mid ahaa saraakiisha iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi waxayna uga warameen sida ay goor horeba dagaalka ugu diyaargaroobeen iyagoo ciidamo iyo gaadii dagaal kasoo daabulay meelo galmudug ka baxsan ugu dambeyn taliyaha qeybta koob yo labaatanaad ciidanka dhulka xoogga soomaaliyeed jenaraal xasan maxamed abuukar xasan jaamici iyo saraakiisha kale ayaa u qhudbeeyey ciidamada diyaarka u ah wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka madaxa isku-xeerka hoggaanka ciidanka iyo shacabka gaashaan la dhexe iimaan maxamuud cali elmon ayaa ballan <imitation> qaaday in dowladdu ay diyaar u tahay dhiirigelin walba oo ay u baahan yihin ciidanka si gaaran ah ay u tixgelin doonaan macluumaadka ciidan oo ay saraakiishu la wadaagaan